أكاديميك النبض يهر مركة أيادة فريق كلن حوله ده كل شاعيني جده قايمينت وأنا مركي لبعض كل كان لقبت جده جن وككابن شني أفرتهن حمنات أو ككل السعودة كل ياش جورتي ده برلمان كعلماء الدين كصحافة سياسيين تي قيبها كل دون برشدة جده جن والله شقين دهنا قيبها أكاديميك إيه كهولن ديمقراطية ده معمول ده تشين تي سوافن تشين برشدة ugu horeen waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha akadeemiga nabad iyo horumarka maxamed faarax xirsi isagoo sharaxaad ka bixiyay kulankan iyo ujeedooyinkiisa waxaana kamid ah hadaladiisi waxyaabaha muhiimka ah waxa weeyaan doorashooyinka ay ku soo saareen wixii doorashada ugu muhiimsan ee voter registration ka commission ka shaqeeyay commission ka mandate ka dhiga ka dhiga sameeyay oo dadan in dib u xigta waxaan roosh ka noo wasaaradda deegaanka siirada ee maanta ka xulo daartay oo madaxweynaha koox u lahayd oo laakiin sidoo iski jirta ku jirtay oo iyada wax u daartay in laga soo qabto ayaa iyaduna liil garayns arinta oo dadku ku mushkilbo oo waxa ay la waruu ka shaqeeyay waxa la hada shaqeeyayna oo waxa ka qabta waa ay dadku ka qabtaa waxa ay qabtaa waxaan ogaanay oo search inuu kan ka sameeyay ka soo baxay in shugulaydu shugulku waa shugulaydu aanay jirin inay siyaasadu u qaran karaan toobki aanay jirin in luki ay u galay gacanti dadweynaha oo ka baxay gacanti dowladda ku dhex oo ninka staaba kiilowid soo wata waa arrin wasaaradda deegaanka aanu ku shaqeynno iyo dowladda iyo diblomaasiyada baarlamaanka ee resource iyo mana qaabsan waxa ay dadku joogo kale ee xafiiska سكرتيريات اي دي سنترايزيش سومالا قابسا اور دو بيرج يو سيرد يبا حفيز كان يو سيرد انا هنا نقدر واحد برش بين امام ده جيت اما كان واحد صوت دونا او ان كو سو ساراي او نغلا شبي ان باريس سيرفيا او كو سابس سيرفيس تو بي فري يا اما سي دا سيدي باي كات كو واحد هذيك اي دولا مصطحيه يا way ku soo baxayo aboon in by march insha Allah bidaa ku soo baxay marka muhiim waxa weeyaan in institutions ka dowladeed inaan caawino horayoro tuma ay ka timaado dadka ka timaado istiri ku bakiin la establish kareenaya oo noqdo ka change ka aan qabno qaliya anagoo caawinna laakiin waxa aan doonaa maadaama bulshada ay bedelayaan in waxa ummadda ay yeelato waxaan shidi inuu ummadda ka na waxaan shidi institutions ka yaan hayraha haddii sidoo kale waxa uu leeyahay karto in waxaan la qabanayo wuxuu diiyo ay waxa la qaban karo dadka dunida ee lagu soo saarin karo taa waxa ay markhaati ka caaya sheekh Ismaaciil Dheer ma ka bin dadka gudoomiyaha commissionka doorashooyinka qaranka Cabdiqaadir Iimaan ayaa mahadnaq ballaaran u jeediyay akadeemiga nabadda iyo horumarka iyo sida uga qayb qaadatay arrimaha doorashooyinka waxaana xusay inay markii ugu horeysay la tashadeen annagoo rajaynaynaa in annagoo isku duuban toddoba qof barnaahay inaanu ka baxno imtixaanka dowladeed ama examinationka aad noo dhigteen ama tijaabooyinka aad noo dhigteen aad tiraahdeen wakiil nooga noqda inaad ugu hogaamisaan doorasho xalaala xora oo nadiifa inay dhalo sanadka gudaheed insha Allah wax badan oran maayo ee wan wada shaqeyn doonaa waxaan idin ka baahnay talooyin waxaan idin ka baxanahay inaynu wax wada qabanno inagoo ah waqtigii asetiin inaynu wada shaqeyno hadday tahay civil society-ga hadday tahay dumarka hadday tahay dhalinyarada hadday tahay dadka ay ka go'do talada qaranka inagoo mid inaynu qaranka ku hogaamino inuu dimuqraasiya sii socoto oo ay ku socoto horumarka iyo nabadda anagoo ugu hambalyeynaya akademiyada nabadda iyo horumarka kaalinta weyn ee kaga jirto xagga nabadda xagga maamulka dejinta xagga civil society-ga iyo shubaydooda annagu commissioner ahaan
waxaanu noqonay waxay ahaayeen kooxii ugu horreysay la kulano oo nidaamo talana siiya halkaan wax ka bilownaa idinkaa ku soo jiray shaqada talo ururin badan imaka waxaan fadhinaysa biliyabadhka talo madugsay. ugu dambeyntiina isuduwaha barnaamijyada akadeemiga Axmed Maxamed Diiriye ayaa soo bandhigay doorka iyo shaqada looga baahan yahay guddigan. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.